الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد وحنا لكم السلام يا بلشوين تا مقل كيغا يو أرقي وقاري دونو وحنا لكم السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تاريخ دا أومانتا شنتي بيش محرم كن أفر بقول سغالية صدن كي هجريغا وافقسن لبكن تضبية طبا بيشي سغالات شن يلباتن كيدا وحان هل كان كسو قد بنايا أما آن ربا أما آن شعلي استي إنان هل كان كسو قد بيو موضوع عاس oo noqonaya laba shakhsi ama laba ruux oo waayahan dambe ama baryahan dambe social media ama baraha bulshada ay isugu timaado sida Facebook iyo waxa weeyeen YouTube iyo baraha kale ee bulshada ay ku xoda xiriirdo aad ugu badnaa clipo video ya soo duubaya كسو فافين هي صفحات كودة أما محيطو لي يوتيوب كي يميلاها لامتكا بلشب بادن اندوهو دي يدقوهو دي كود عايسو مقاطع داس أما كليب داسي لبدا شخصي وحي كليهين ننكا مقعي سليراهو عبد الرحمن ابن عبد الله وكوعان بحي أما كومقع دير دبعسر iyo haweenayda la yiraahdo Malyuun oo iyaduna ku aan ah MMS labada shakhsi oo clipada ay soo dhigayaan ama bulshooyinka ay la wadaagayaan cinwaan uu yahay xishood yari حشود يري ما أورنا إنه حشود لا ويال أورنين لكن وحين أورن كرنا قلة الحياة حشود ضرر أما حشود يران أي وحويان كسب برقانيس وفكنا مركب وجهه رياء وداره وحويان لكل ميسا وأشرا المخالفات كله وكلي بدأ يصور لجيان كشرة لكن سب إن شاء الله تعالى ما أنت جانب كاس أيه إنه كي يجي دونا مرة وي طبعا صغر الليفكا لكن سي وللأسف وحا الذي كتمي خطكي أما نتكي سيلا درتيد أيو أوكالا قاي هالكي بين إن شاء الله تعالى كسي وضينا وحينو لان نحي أما موضوع ما أنت ينحوك سارينا ونقونا إياه حشوتك وحلو يقان دينتين هالكيبو كتاقين هالكيبو كتشرا نبي صلى الله عليه وسلم وحوت المامي سيدا حديثك سلمان كسوغان وصوصا ري أحمد يا أبو داود ترمذي ابن ماجة حاكم إمام الحافظ الحجر ابن حجر نأو حويا تحسينين أيو الباني يبن باسناء صحيحين أيان وحليا هاي صحابي سلمان ليراها نبي صلى الله عليه وسلم وحويري إن ربكم حيي كريم ربكين وربي حشود بدن إسلامر كان وحويان كريم أو ديغسية أو قعنفرا حديث كاسي مركا وحدليلوية هيا موكتو سينيا صفادة حشودك إني كميتا يصفوين كإلهي سبحانه وتعالى وكسي فيسن يهي نبي جيسونا صلى الله عليه وسلم وكتل المامي وقضبك كوباد قضبك الله بعد وحويا هاي حشودك وحلو يقانو waxa ku tilmaaman oo ku suntan sifana waxa weeyaan uu yahay malaa'igta ilaahay uu abuuray ee waxa weeyaan aan ilaahay subhanahu wa ta'ala aasiin ayaa ku tilmaaman in arinkaasi sida uu yahayna waxa ku tusinaya xadiithu aaysha fi sahih muslim maal maalmaha kamida nabiga oo bawdadiisa ama dhudhunkiisa wax kamidihi ay faydan yihiin oo maradu ka qaadan tahay
ayaa waxa u soo galay saxaabiga la yiraahdo Abubakar Siddiq oo Aisha aabaheed ahaa. Nabigu sallallahu alayhi wasallam uu soo dhaweeyay sidiisii wana ku sugnaa, maradiina waxa weeyaan ma saarin jidhki. Waxaa soo idan dalbaday Cumar ibn al-Khattaab, uu idma buu rasuulku yidhi. Cumarna waxa weeyaan sidoo kale waa soo dhawaaday nebiga, waxa weeyaan waa la sheekaystay, nebiguna xaaladiisii ayuu ku sugnaa. Cali ibn abi Taalib baa haddana soo idan dalbay, halloo idmuu rasuulku yidhi. Sidiisii lamida nebigu waxba iskama bedelin. Cuhmaan radiallahu anhu ardaah ayaa sidoo kale isaguna waxa weeyaan soo idan dalbay. Dabeetana Cuhmaan markii uu soo galay, nebigu sallallahu alayhi wasallam maradii buu hagaajistay oo uu jirkiisa ku sii daayay. Dabeetana markii waxa weeyaan uu sidaas sameeyey oo sheekadii dhex maraysay saxaabadaas iyo rasuulku ay dhammaatay oo ay laabteen, ayaa Caaisha oo mandarka la socotay oo waxa weeyaan eegaysay, ayaa waxay ku tiri rasuulkii allow aabbahay baa soo galay oo Abubakar ah, Cumar ibn al-Khattaab baa soo galay, sidaadii iskamaad bedelin. Cuhmaan markuu soo galay, maxaad waxa weeyaan marada u sii daysay? Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu ugu jawaabay hadal aada u qiimo badan, waana halka aynu u jeedno. Wuxuu yidhi nabigu, alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn Caaishay nin malaa'igta ilaahay ay waxa weeyaan ka xishooto. Xadiidkaasi laba arrin buu ku tusinaya: kow, nebigu sallallahu alayhi wasallam inuu xishoonayay; labo, in uu sheegay in malaa'igta ilaahay ay ka xishooto Cuhmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu ardaah inay ka xishooto. Waa qodobka labaad. Waxay qodobkii koowaad ahaa ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamihiisa waxaa ka mid ah alxayaa, malaa'igta yara daciifa baan filayaa, la raali ahaado. Waxaa sidoo kale waxa weeyaan qodobka saddexaad ah, nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam waxaa tilmaamihiisa ka mid ahaa uu ku caanka baxay inuu nebigu sallallahu alayhi wasallam ahaa nin aada u xishood badan, sida xadiidka abi saciidin alkhudri radi allahu canhu ardaah uu tilmaamayo: kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, nebiga ilaahay waa ka xishood badnaa gabadh waxa weeyaan hadduun qaan gaadhay oo gurigeeda waxa weeyaan joogta, nebigu sallallahu alayhi wasallam waa ka xishood badnaa. Xadiidkaasoo Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan, wuxuu tilmaamayaa nebigu qaabkii uu xishoonayay. Xishoodku kuma gaar ahayn nebiga sallallahu alayhi wasallam, laakiinse saxaabadiisa sida Cali ibn Abi Taalib oo kale isaguna wuxuu ahaa nin aada u xishood badan. Waxaana u daliila Cali ibn Abi Taalib laftarkiisa wuxuu tilmaamayaa: kuntu rajulan madaa'an, waxaan ahaa nin waxa weeyaan madida waxa la yidhaahaa ay ku badan tahay. Madidu waa biyo yar oo qofka ka soo baxa shahwadu markay qabato, ka soo baxaya oo deg deg leh, biyaha noocaasaa igu badnaa buu yidhi. Markaasaa waxaan jeclaystay ama aan doonay inaan ogaado qaabka laysaga daahirinayo. Dabeetana waxaan ka xishooday rasuulka alle intaan anigu in aan u tago inaan masalada weydiiyo, sababtuna waxay tahay booska inantiisu ay iga joogto oo dee ah inuu Cali ibn Abi Taalib qabay nebiga inantiisi Faadima. Sidaasi haddii ay jirto waxaan sameeyey buu yidhi. Waxaan diray saxaabiga Almiqdaad ibn al-Aswad la yidhaaho si uu waxa weeyaan nebiga u tago iguna soo weydiiyo masaladaas. Wuxuu jamcinayaa Cali ibn Abi Taalib xishoodkii iyo cilmiga raadintiisii iyo dalabkiisii. Saxaabigiiba waxa weeyaan nebiga u tegay Miqdaad la oran jiray, masaladii buu weydiiyey, nebiguna sallallahu alayhi wasallam masaladii buu ka jaahil saaray. Wuxuu yidhi, dakarkaaga mayd isla markaana weysayso. Xadiidkaasoo mutafaqa isaguna Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan, wuxuu tilmaamayaa Cali ibn Abi Taalib iyo qaabkii uu xishoonayay. Sidoo kale
xadiidka cabdillaahi ibnu cumar uu warinayo, nebigu maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray laba nin oo waxa weeyaan saxaabadiisa ka mid, oo mid ka midihi uu ka kale ka waaninaya xishoodka oo uu leeyahay, warniyo waad xishoonaysaa, maxaad la xishoonaysaa, xishoodkan faraha badan iska jooji. Nebigu markuu maqlay kii wax waaninayay buu la hadlo, wuxuu ku yidhi dachu fa ina alxayaa min aliimaan, daa waxa weeyaan xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka ayuu ka mid yahay. Bukhaari iyo muslim baa Bukhaari baa soo saaray xadiidka oo waxa weeyaan warinaya. Sidoo kale xadiid abi hurayra, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo toddobaatan gobol ama qaybood. أعلاها قول لا إله إلا الله وحوق سرية هذا الكأه لا إله إلا الله، وأدناها إمادة الأدى عن الطريق وحنا أقوه سيء إن تدك أما وطد لقلي في حمانت. نبي قحور والحياء شعبة من الإيمان، حشوتكنا وحو كم ذي قيب إيمانك كم دوية وشعبة قبل إيمانك كم دوية برسولك صلى الله عليه وسلم أوت المام. Xadiidkaasna imaam muslim baa soo saaray, wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam min xadiidi abi mascuudin albadri ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati luulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta, dadku hadalladii hore ee ambiyadii hore ay ku hadleen ama ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid a idaa lam tastaxyi, haddii aanad xishoonaynin oo xishood kugu jirin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonayso waxa weeyaan samee ama waxaad doonayso ku had. Waa bimacnaa laga abaalmarinayaa waana lagaa xisaabinayaa. Walidaalika baa saxaabiga la yidhaahaa cumar ibn alkhataab wuxuu leeyahay isagoo qiimaha tilmaamaya xishoodka, man qalla xayaa'uhu qalla waracuhu, qofka waxa weeyaan xishoodkiisu uu yaraado waraciisa iyo xalaal miirashadiisa ayaa yaraata. Waman qalla waracuhu maata qalbuhu, qofka waxa weeyaan xishoodkiisu uu waxa weeyaan yaraadana waxa dhinta, ama waxa weeyaan qofka xalaal miirashadiisu ay yaraatana waxa dhinta, qalbigiisa ayaa dhinta. Fudayl ibnu ciyaad oo salafkii ka mid a isaguna wuxuu tilmaamayaa khamsun min calaamaati shaqaawa, shan arin waxay ka mid yihiin calaamaadka guuldarrada lagu garto iyo qofkani qof khayr laawaa inuu yahay. Qaswatu lqalbi, qalbigiisoo engega, iyo jumuudu lcayn, ishiisoo qallasha oo bimacnaa cabsi ilaahay darteed la ilmayn weyda, iyo qilatu lxayaa, xishood yari, iyo waraqbatu fi dunya, adduunkoo qofku uu aada u jeclaado oo qalbigiisu uu waxa weeyaan mutacalliq ku noqdo, iyo watuulu lamal, waxa weeyaan ididiilada oo qofku uu dheeraysto oo uu yidhaaho waqti badan baa kuu laaban oo kuu harsan. Ibnulqayim oo isaguna waxa weeyaan salafkii ka mid ah ama culummadii waxa weeyaan khayrka lagu yaqaanay ka mid ah iyo cilmiga, wuxuu leeyahay khuluqu lxayaa'i min afdali lakhlaaqi wa ajalliha wa acdamiha qadran wa akthariha nafcan, dabeecadda la yidhaaho xishoodku waxay ka mid tahay dabeecadaha wan wanaagsan, kuwa maxay tolay ugu fadliga badan ee ugu qiimaha weyn ee ugu nafciga badan. Bal huwa khaasatu linsaaniya, waaba insaaniyaddu halka ay u go'day buu leeyay. Markaasaa wuxuu ka dambaysiiyey waman laa xayaa'a lahu ama waman laa xayaa'a fiihi falaysa macahu min alinsaaniyati ila allaxmu waddam, qofka aan xishood lahayn insaaniyaddii iyo bini aadamnimadii waxa uun ka haysaa hilibkaa saaran iyo dhiigga waxa weeyaan ku jira. Hadalkaa qiimaha fara badan, qiimaha leh ayuu sidoo kale sheekhaasina uu tilmaamaya. Nin shaacira isaguna arrinkaa ka gabiya qiimaha uu waxa weeyaan leeyahay xishoodku, iyo wuxuu leeyahay man qalla idaa qalla maau lwajhi qalla xayaa'uhu falaa khayra fii wajhin idaa qalla maa'uhu xayaa'aka faxfadhu calayka fainama yadullu calaa fadli lkariimi xayaa'uhu, haddii waxa weeyaan wejiga biyihiisu ay yaraadaan, qalla xayaa'uhu, xishoodkiisaa yaraada, falaa khayra fii wajhin idaa
قل ماؤه وجهنا هدي به سؤيرادان وح خيرا ما له بولي حياءك فاحفظه فإن عليك فإنما وحد إلى ليس حشوت كذا معايا لي حشوتك وشيك كتوسين يقف كان شرفتيس يا كرم كيس يا وناقيس كتوسين يويا سداس وحينو كقرني قيمها وحشوت كلية دين تإسلام كدحليل حشوت كنا كلية كما كوبنين أمد النبي محمد أمم كيهور حتى وحشوني وصد إلهي سبحانه وتعالى وتلماميه فجاءته إحداهما تمشي على استحياء نبي موسى مركي وحويا وورابي لبدي دمرها حوله وأي كل عبتين قريقي أبوهد وأي أبوهد وركي أغور رمين ميت كم إذا صلى بطي وأبهد وكيري وير نينكي تلمامها لها لبعتنا مركي نبي موسى أي أتمي يقاب كي أسعني شيء أي إلهي سبحانه وتعالى وتلمام مركز أوحو إليه فجاءته إحداهما لبدي دمرها ميت كم إذا يا نبي موسى أتمي تمشي على استحياء يضعوا حويا قاب حشوت كله هاي هاي أسعني مركز حشوت كم قارة هاي نبي محمد يا أمدي سؤال كليا وحويا كم قارة هاي سدوا كلا وحلة الماما ويدنا وحويا لوريا عائشة رضي الله عنها وأرضاها وحيلها هاي مركي النبي محمد صلى الله عليه وسلم قول دنتي وحلقوا آسي هلكي وقول دنتي وقولي عائشة أي وحويا لقوا آس مركي وحويا أبو بكر قول دنتي وآبهد أهنا لنا عن النبي قال لقوا آس وحيلها هاي قولي عن قلي شري أني قو أردر في عن أنقبين أما صفي عن نحي شابني waxaan naftay ku oran jiray waa aabaha iyo ninkaagi oo markay noolaayeen ba aan lagu amrin inaad ka kamxay tolay xijaabato waxay leedahay markii la soo aasay Umar ibn Khattab oo nabiga dhinaciisa kale lagu aasay ilaah baan ku dhaartay gurigi maan gelin ilaa xijaabkayga ii adkaysan mooyay waa Umar ibn Khattab oo dhintay waliba ma hay isagoo dhintay oo dhulka dushiisa yaale waa isagoo dhulka hoostiisa ku jira ayay ka xishoonaysa oo waxa weeyaan ay ka xijaabanaysan marka walaalayaal ma rabo inaan ku dheeraado kelmadaas xishoodku waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhiim ah qiimo weyn leh qofkana qiimo u sameynaya macnaheedu ma aha marka inuu leenahay hal xishood oo xishoodka ha lagu dadaalo in la leeyahay wixii xaq ayaan la sheegin in la leeyahay wixii cilmiye ummada ayaan loo soo gudbin oo loo soo bandhigin in la leeyahay ummada wixii aad la dheertahay waxa weeyaan uma sheegi kartid وأمي سدى وقمة شيدنه بل إلهي سبحانه وتعالى وحوت المامة إن الله لا يستحي من الحق إلهي سبحانه وتعالى حقه كما حشوده حقه إنه شيقه وعضيه إلهي سبحانه وتعالى كما حشوده سدى سيطعي هدنا حقه أدقه وشيقه وضدك علمي أسوه قدبيني وشيقه هدنا وحلوه باهنية هاي إناد إلالي سوح حشودك iy akhlaaqiyadki islaamiga ah iy sulukiyadki diintu ay dadka amartay inaad ilaaliso oo aanad ka tagin ayaa loo baahayn arinka noocaas ahna adilla badan buulay nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam cid haqa uga cadeyn badnayd ma jirin hadana rasuulku sallallahu alayhi wa sallam markay saxaabadiisu tilmaamayaan waxay leeyihiin lam yakun faahishan wala mutafahisha mid ahayn ma ahayn nabigu mid afxum sidoo kale mana ahayn mid waxa weeyaan afxumada iska baadbaada ma ahayn isagoo xaq sheegaya ayuu haddana xishoonayay waxana daliil u ah maal maalmaha kamida sida Aisha ay warinayso gabadh baa nabiga u timi markaasaa waxay weydiisay qaabka ay xaydka uga maydhanayso ee ay isaga daahirinayso nabigu sallallahu alayhi wasallam waa u sheegay wuxuuna amray inay waxa weeyaan maydhato isla markaana maro miskile waxa weeyaan ay isku daahiriso gabadhii markii nabigu intaa uu sheegay waxay tidhi kayfa atatahharu biha sideeban isugu daahiriya maradaas dabeeta nabigu sallallahu alayhi wasallam maradii ayuu wajigiisa ku asturay oo uu ku qariyay markaas wuxuu yiri subhanallah tatahhari biha isku daahiri
مركز عائشة أو مغليسي هذا النبي جاي جبردة دحمرية أيا جبردي سوتشي دي مركز وحي كتري مرضى وحل راح راع ذا أثر كي أمرات كي وديك وكتري وحويان لراح راع أو وحويان كترتر النبي صلى الله عليه وسلم حشوت كي سأيو حديث كاسي كتوسينية وحكلو حشوت كي كتوسينية صحابة عائشة رضي الله عنها وأرطاها وحي تلمانتي أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل بعض نسائه ثم خرج إلى الصلاة ولم يتوضأ نبي وحرد كذي حاسسكي سقار كمدة دويتان صلاة أبحي منوي سيسا حديث كاس علماء فربضنا أي حويا تلماما ينمو سوغني هاي ولو علماء قار كمدة أي كهلين سنة كيسة هذا علماء صحيح شيء وحليه هاي عروة والرواد حديث كورينا يكمدة وحنكوري عائشة قبردا نبي قوردن كذي ما قبران أذيق أهين با مركز عائشة رضي الله عنها وارطاها أي قصص عائشة وأوذي سينا اتلاه النبي قوردن كذي دبتنا وحويا صلاة وبحي منوي سيسا لكن سي وحي كردكتي أرهن كاس أرهن قدوين وإيادو ما يستلمامينه وحي تيري قبل بعض نسائه تمر كيسا قار كميدو بلوم كذي حشو داي حشونيش سيدا درتي دولا ليال معنيه دو ماها مركة لليه هاي هلا حشو دو إنان حق الله شيغي إنان حق الله شيغي إنن أما وحي علمي يا اللي سوقت بنا إنن معنيه دو ماها لكن علمي يا دو شيغي حقينا شيغي هدانا حشو دو كدر هدانا حشو دو كدر حديث أنس بن مالك أيينو كسو قبقبينينا وأحمد بن ماجه iyo qaykood baa soo saarayaan imaam al-albani oo saxiixinayo nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu tilmaamay ma kana al-fuhshu fi shay'in illa shana afhamidu shay ma ahato illa wa falhu maysa wa ma kana al-haya'u fi shay'in illa zana wanaaga iyo xishood kuna shay ma ahado illa wa qurhiya wa wanaajiya hadithkaasina marka wuxuu tilmaamaya qofku wuxuu u sheegayo inuu xishood ku daro علمي وسوق قد بينيو إنه حويا حشوت قدره وحن مركها ولا يحي ولا لهاس حويا كرة عن كل حصي أما مركي خرا عن صو حصي يدتك اللدع سنقاب كأي وحوا ذا وحويا أي واحد ليان حشوتك وشيء لجام مرمان أدل هذا سيا نصوص تاس يكو وفر بدنه هل كان ينكسو كوب كرين إنه وكهل لين وات المامي إلهي رسولك يسون إن فر بدن بيكوع العليين حشوتك مركها إن أمضى لجا قادم oo la xishoodo idinkuna ay xishootaan dadkana aan la barin dhaqan xumada iyo af xumada iyo fuxshiga aad iyo aad baan waxa weeyaan idinku boorinaya waana shay diinta ka mid ah weeyaan saaynu tilmaamnayna arrinkaas ama in la xishoodo diidi mayso in waxa weeyaan dadkii cilmiga loo soo gudbiyo saliisaytuunta ama xabxabka iyo waxyaabaha la midka ah haddii waxa weeyaan aad ku hayso fawaaid cilmiya أو طبية أو لتجربية سعل ميسان حشودنا كتير رؤوسا بندي هذه كان بمنا أورن بونا أورن أفهمي كلا نوحويا أنا كدرين أنت أصلا شعلي استي